السلام عليكم اصحابتي وانا سلامي شانل كداونا سان وا صفا بيوتي يو ماركله يو وحسب هذا جنال كي كل عصب تاي سو دوو هذا هورن ولا جوكتي مر لبات مر سدحات انت نقطه وحن قليها سو دوو سدو كلا هذا جنال كي كل عصب تاي هكي لو من سبسكرايب سدو كلا تو غمبليل كفرو سيدي مر ولبو وحن سو جليو اي كو سو دعا سو اصحابتي هذا التانا وحن سي جعلان ان هاي ان فيديو جن سي غدا غلنو و ujeedaan maanta waxa intay ugu diyaarsan toon hal cidigar geed cidiga lagu sameeynaayay sidoo kale tamindi soo asxaabta sida filayaba alaabtan dhan marka aragteen waa isii doontiin maanta safa maxay idin soo wada maanta waxaan rabaa inaan idin la wadaago gabdhihii iga sugaayeen cidiyaha cidiyaha sidaan u hagaajisto ama sidaa u qoro ama sidee ku adkaanayaan qofka hadda kuyiga oo kaleeto marka sidaan u taabatid waa dareemaysaa hadda qof taabanaya markaas aad tahay way adag tahay sida umaleynaya ba ina dareemaysiina filaya way adag yihiin marka cidiyaha maxaa adkeeyo ama qofka hadoo rabo inay u soo baxdo oo cidiyihiisa ay gaagaaban yihiin ee sandeedheereen oo nijecel yahay inuu cidiyo dheedheer yeesto ayagana sidoo kale sidoo cidiyihiisa ku soo bixin karaa asagoo u baahneyn inuu cidiyo kale xirto soo marka asxaabta haddeertaan videogii ayaan sii gudagalaynaa sidii cidiyaha ay kugu soo bixi lahaayeen aana jajabkooga ilaalin kartid een cididaadu adkaanayso eene ku dhadheeraan karto soo asxaabta haddaana waxba idinku daalinin war meeshaana waxaan ku heystaa sida aragtaanba toon hal xabo toon ayaan intu ku heystaa waxaan soo qaadayaa halkii xabo toonta waxaan sameynayaa meeshaanay ka adag tahay waan ka goynayaa meeshay ka adag tahay ka goonaa kadibna dhaxda ayaan ka sii kalbarayaa marka sii kalbartid waxa u jeedin waxa soo qaadaya taunti waxa u jeedin marka taunti soo u soo qaadid oo dhinaci qoynayna ee sidaan tahay waxa sameeyneysaa marka rabtid toontortu waxay ka saacideynaysaa marka hore aan idin sheego toonta waxay ka saacideynayso toonta aniga cidiyeyga markii horeeto sidaan meeheen waxay ahaayeen cidiyo yaryar oo gaagaaban oo mar walbo marka gurigi shaqadiisa ama wax caqabto way iga jajabi jireen cidiyeyga saa'idi ahaayeen weyna gaabnaayee waa jajabayaan maanta dhan marka anuu dhib badan ku qabo qofa ila taliyey oo idahay isticmaal toontan way ku saacideyne maasha allah waana alxamdulilah sidoo kale toonti wax badana iga saacideysay maanta u jeedin cidiyeyga meeshay dhanyihiin زائد وايا قفكي أركو وحو أمالينا يا إنا عدي سو حرطي وانا عدي إي مشرنا وعدي هيجي رونت أهاي أيا سيدان وبحاي intaan cidiyaha jarin waxaan jecleystay maadaama gabdho badan iga sugaayeen cidiyaha sida u qurxisto ama sida igu soo baxeen noo soo sheegi dhaheen inaan idinla wadaago marka waxaa soo qaadanaysaa toontaadii ayaa soo qaadaysaa toonta markaa soo qaadid cidiyaha waxaa ku sameynaysaa dhexdooda meeshaa rabtid inay dheeraato ama aa isdhihiisiid cididayda way ka gaaban tahay jirka hoose aa ka marinaysaa aniga hadda maadaamay dheer tahay waa ujeediin way iga celinaysaa toonta laakiin markii cididaada ay gaaban tahay oo intaan ay ka maqan tahay ilaa waxay soo taabanaysaa jirkii hoose ilaa jirka hoose ay soo taabanaysaa marka ilaa jirka hoose cidida ay soo taabato waxay ka saacideynaa inay soo bixiso waa kurugeysaa waa kurugeysaa ilaa inta oo aa iska leedahay cididayda maanta taunta si fiican way ii qabatay ama si fiican ay igaga u isticmaalay si fiicana wax uga dareemay hadhowti inaa dhahdid maadaama rabtid marka si fiican aa ugu celcelinaysaa marka hore ilaa ya waa ku celcelinaysaa marka si fiican aa cididii u marisid mar walbo hal faraa marine ko marka farta yarta ah aa ka dhamaatid farta kale hadana u gudbaysaa ayadana sidoo kale waa ku marinaysaa mid walbana markaa marinaysid isku day inaa si fiican u marisid oona aa ka gaarsiisid ilaa hilibka hoose ee bahasha ee soo taabato toonta way ureysaa waa ogtihiin laakiin haddaa rabtid cididaada inay kuu qurux badnaato ama si macaan oo maasha allah ay kugu soo baxdo adigoona cidiyo xiranin haddaa jeceshahay mar walba cididaada inay saas noqoto marka isku day marka horeeto cidiyaha inaa keer galaysid oo mar walbeeto si fiicana u nadiifisid oo waqti fiican aa gelisid cidiyahaaga miyahu haddaa rabtid wax qurux badan
إنا سميستيد وقصد إنا وقت جلسيد هذا وقت جلنين وأكتهين وحو البيتو ما نقضان سيدا ربنا مركا هذا جعش هاي إنا عديدا ذكو قروح بدناتو إسليب تونت أن أركاذا أدل قاضا هذا تونت أركاذا أدل قاضتين وحاوي إن شاء الله وحارجين دونا إنا وحبذن كساعدين دون تصيد أنا إيسا إذا سوكلتو عديدا هاجني كوري أصوك عدونان أصو بحي كران سيدو كلتو عديدا وهذا سيدا إذن شاقي بطونت وحي كساعدين يسو وإنتا إنا عديدا ها صوري ديراتو تونت كساعدين وانا وأتكينيسا حوغو هذا شاكري تونت حاجة أن أوليحينو هذا محا إبان صوحري مقص كيني يو بحشي إديها لو هجا جناي بحشي إديها لو هجا جناي بحشان ساسي لايو إذن كودون وات قانين قفكي قبر أبو بحشان ووي قانا أم قرقو كو هستا أم مركو صالون كتاغو آلوغو سميا صوبتو واوح مهيم أمر والبيتا أو باهان تهايو كمار من هدا جعش هاي قف او عديه يسا أمر والبو سي قروح بضان او تاغن او جيسهان واح فيش أما او جيسهان وسقو سقي واحدان كو قبين هيلب هيلب كمالهان كصوبحو وحسدان إنا قبين هدا أو باهان تهاي او تهاي قف وحسدان كعرارايو إنا عديه يسا يشان لابدان حبا أمر والبو و او باهان تهاي إنا قريو كو يالان so hadertan aan idin sheego kan ko wuxuu ka saacideynayo kan wuxuu ka saacideynaya cididaada maanta kala ka soo qaad waa sidaan geesi ka soo jabtay markay geeskan amal ee cididaada ay ka soo jabto waa qasab jileec ay noqonaysa markay marka jileec tahay waxa soo qaadanaysa geedada waa ku hagaajinaysa cidida geedii waa ku hagaajinaysa cidida soo marka hadii oo horidan amal oo cididaada isleedahay ma ka simna way kal dheer tahay ama sidii loo baahnaa oo saxneed iima ahan afkan hore hadaa sidaas amal isleedahay waxa sameeyneysa kan ayaa soo qaadanaysa oo ku simaysa cidida adigoo waxba saloon aadin oo waxba meel aad aadin oo gahalka wax badan ka saacideena oo jeedin marka cidida ku xuqaysid cididii oo dhan way kace marka cidida ku xuqaysid waxa ka caayo qashinkii iyo geesihii wixii ka saarnaa marka geeskan ku xuqdidne way dhuubaneysaa u jeedaan geeskan marka bahashan ugu xuqdid way soo dhuubaneysaa cididii oo dhan dhaxda isku imaaneysaa markaas ay waxay noqoneysaa wax yar oo taagan boorboorkii oo bahasha ay ka kicisay ka tireysa sidaanay noqone marka aniga hadda maadaama ii hagaajisan yihiin adiga haddaa tahay qof oo ay u hagaajisneen marka bahashan isticmaashid oo cididii geesahan aan ka soo qortid halkan ayaa waxa ku yeelaneysaa hiliba yaryar oo cididii wixii geesaheedii ka soo haray aa halkan ku yeelane marka cidijarka markaas u baahaneysaa inaan wixii inta kaaga haray aa iska jirtid sidoo kale geesko kaleeto wixii kaaga haray inaa asna iska goysid markaas cididaada saxda ahayd ee u istaagaysaa aqyaarta soo marka waxaan rajaynayaa inuu fiidiyowga insha Allah wax badan idinka saaciday doono sidoo kale to cididaada adigoo guriga joogtid oo weel dhaqaysid ama shaqo guriga ka haysid hadee ka jilacdo oo cidiyahaaga dadka jilaaca cidiyihiisa u dhashay aad tahay oo taantina aad ku wadid tanna way ku saacideynay tan qofka cidiyaha jilaaca ah markuu cididu ku hagaajisto ama aad ku qortid cididaadu waxa ka dareemaysaa in adeeg noqoto ma dhaqaaqayso cididu ma dhaqaaqayso adeeg ee noqone marka kan wuu ka saacideyna guriga iska dhigo sida cidiyahaaga ay u qurux badnaadaan adigoo saloon aadin oo cidiyo qurux badan maasha Allah oo ku hagaagsan mar walbeeto aa u heshid soo asxaabta maasha Allah maanta video geeni waa kana alaabti cidiyaha qurxinayeen soo marka guys waxaan idin leeyahay waxaan rajaynayaa inuu videoga wax badan idinka anfacay gabdhihii iiga sugaayay iyo gabdhihii kale oo ayagana rajaynayay inaan soo gelin doono waa kana habka aan cidiyaha u sameeyo soo asxaabta maasha Allah hada cidiyihii waa u jeedaan markaan soo hagaajiyay sidaan ay ku soo baxayaan sidaan hore idinku sheegay marka markay sidaan ku soo baxaan adigoo haddana gurigaaga joogtid waxa sameeyneysaa waxa soo qaadanaysaa oo kaliya rinjigaagi uma baahnid markaas inaa saloon aadid ama uma baahnid markaas ina saloon aadid ama maxaa la dhahaa cidiyo fake ee aad xiratid sababtoo ah cidiyahaagii mar horeeto ayaa diyaarsatay bis waxaa soo qaadanaysaa oo keliya rinjigaagii adoo guriga joogtid tartiib cidiyahaagii ayaa marsanaysaa sidee si qurux badan oona macaan
ايه كوصو بحان جايز هدي واو شيدين عديها ادقو قرقا ذا جوكتت واقر حسن كرتا قصب ماهن انا صالون ادت وكاسا واشي كيرو اسكمعان اونواني سفروح بغن عديها اجي ايو حاجي دن ايه كوصو بحايان ترتيب تادو عمر سنسا سيدي ميلها كاليتو ايو حا كاليتو ايه سنكاغا هلينين وجدين هل كان حبيتو اياها درتان ايديمان تكاليتو رنجيغان امر صنايو واكي اسلاميغا اني تايم او اسعتيد حلفاد امو اروس وحاواي رنجي او امر سنغرتيد او هدوتيني مركا كي اماتيد ماشي دونتا الهيد كسو دميستيد او حلي سلاد لقارو وافيقيسا وكليا هذا انتو كتقلالايو ايان سوغينا مركو قلالو ايان اركينا سيدو كسو بيحي دونو اي مركا فيقنو سيدو نقوم دونا جايز الى صعدا انتو كتقلالايو ايان سوغينا مركو سو قلالو ايان سكسو لاوانينا اصحابتا اصحابتا واسكسو لاوانا عديه وايسو قلالين سيدا اركيسان بواكوانا مركيسو قلالين سيداني كسو بحين مركا هادو حان روا انان اذن لو داو رانكيان مركا ثوبتو اي رنجيان وا رنجي ايزي او مركا اروس اسعوتيد اما مركا بنان اسعوتيد اه مرسن كرتيد او حيليغا صلادو مركي لقارني اه اسكسيقي كرتيد وحاواي رانكي اسلاميك اواي او اجيدين جيس كان ايانغ عندك قلنايا اجيدين هاد رانكي جيو دان رنجي جيدان نصافيخ مايو او كعايو وجدان أملاينا جايز مدو كالي سيدو كالي هدنه غعانتي كالي سيدو سو كالي ايان يالينا ايادني سي ترتيب ايه ايان وفيقينا سيدي ويغا قادمو وجدان ورانجي او ما شاء الله او فضود او نميلاح انتو ذا بدن لغه لكارو مركا جايز سوحان ادن لاي هاي عدي هنا سيدو او فضود او اكو خورحسان كرتان و اني غبو انكو قرحستو واكنا او جيدان سلام قرح ذو بضان ايو قصو بحايان هدانين لبضان حبيتو ايو اي مرسيني هاي كوي كلايتان وا اسكا فيقي مركا اسحط وحان اذن لايا هاي وحان رجينا ان شاء الله انا فيديو غان كهشان سيدو كلايتو هدا فيديو غا كهشاي هاي لو من اسحاب تاد انا لشير غريسد جنبالالكا فرو هدا جنالك كو عصب تاي سيدي مركي فيديو عصب ان صو ديغو او كو صو دعو جايز ان شاء الله وانو نكست فيديو يوحكا لو عصب او ان شاء الله اذن كان اكي هلي دونتان اس هدي وحان اذن لي هاي وانو مركا ليتو يوحكا ليتو عصب يو فيديو كاليتو